halkan waa halka loo yaqaan garbooda waxaana ay aan ku tahay magaalada Tambaydabo ee xarunta ku meel gaarku waa Koonfur Galbeed Soomaaliya goobojin badan oo bulshada antooda badan ay u daawasho tagayaan xilli roobaadka markii la gaaro xilligan aynu ku sugannahay waa xilli roobaadkii bulshada antooda badan ay u soo daawasho tagayeen halka loo yaqaan garbooda oo aynay min ku taaganahay waxaan halkaasii kula kulmay dhalinyaro badan iyo sidoo kale gebdo oo u soo daawasho tagay in ay daawadaan sida ay u taalo bundada ama halka loo yaqaan garbooda magaalada Baydhabo ayaa ah magaalo anta badan xilli roobaadka ku fiican arrimaha la xiriira dalxiiska waxaana ay tahay goobaha qaar kood markii ay tagto waa meelaha ishaadi ay soo jeedanayso muddadii aan ku sugnaa iyadoo ay ahayd muddooyin badan hadana waxay igu noqotay daqiiqooyin kooban markii la eego quruxda iyo sida ay bulshada antooda badan ba ay ugu qanacsan yihiin waxaa muddadii aan halkaasii ku sugnaa aan hineenaan ku sameeyay sida bulshada reer Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Tambaydabo ay ugu soo daawasho tagaan xilli roobaadka markii la gaaro halka loo yaqaan garbooda oo ah meel ay aan ku tahay magaalada Tambaydabo waxaana muddadii aan halkaas ku sugnaa aan kula kulmay mid ka mid ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Tambaydabo isla markaana lagu magacaabo Dado gudoomiyaha ayaa magaciisu waxa uu yahay Maxamed Abuukar waxaana uu iiga sheekeyay waxyaabihii ay halkaasii u soo daawasho tageen iyo sidoo kale waxyaabaha mustaqbalka ay rajaynayaan ka urur ahaan maadaama ay la magacaabeen ururka Dado isla markaasna magaciisu uu noqonayo deegaan sababta oo deegaanka shan wali waayay bay buu meelan magaalada Baydhabo aan ka hayti yemeel raayso madato in ahaan yaan koyni kuma oo meel raayso oo kaamiyan dalo oo tisan ahaan oo fogaalbe oo ka bay dadala hoose iyo qolba marka meelo may ku madata meelonka aan aansan is geega meel kora Baydhabo oo bana erna xasuusdo ama iyo oo reer Baydhabo aan baladi dalib roogoy ama dalka roogoy waa meel kaliya oo aan ka baho miskale dabaan ka qoyaw oo meel raas ka dabaanado ama ka dalxiisaw saas dartiya hindeen tii noo hindeen deeni geedka may ba kaaraga haynin eedan tan tiyaato wada wal ka habo yoon mooda hayaan oo kala ku baahayaan way ba meelo meel sheet aw bil oo id oo hoos ayo wa taariibin ma kale Koonfur Galbeed sibo magaalada Baydhabo runtii sanaki shaagay boqol ka dalo main tiriga dahan Koonfur Galbeed ee degmooyin shee maal gobolba in yahay hormarisiya waa meelo aad aad araga hayd garbooda dheere ee garbooda runtii taarwiin oo lahan koobo korno yaa may buu kale to ee sibatan ila bay dhawnaa laakiin meelada nusul min garbooda dheere yoon boqol san mood yahay to ee may lu kaabe lama bilow mise dibro ku baad joogay tii mooda meeli in jirtiyo ku yaaba ee dawladda iyo kaddaro ahaan iyo iskaashadaaya dinu walba bulshada guud ahaan iyo dawlad federaal dinu walba lan walba meel raay soo garab ku sii qora may fadaan intii aan bii xireena soo wadana oo biyo may boo la reeba dadkan ku faa'iideysta waliba wadamada badana hadii oo nay oo in roobaad ku baa ee la dareemay bii yaraan biirantaasay mar walba nee diyaas hadii bii xireena oo biyo inta uu wada hayaa oo li xira fadna la reeba fadna runtii bilaano may naga fadna abaar shida oo may la reey meel oo ana madii la hayna runtii biyo faa'iideysa aan baahanyay ma in baahanyayna meel raay soo inta beero lagu waraabisada oo la inta la sii waa hadii way waa sidii bilow qabto ku baad gudubaaya marka ma iska day doona insha Allah qorsheena leeya in bi xireena la soo bi oo dhulu wal masuulin bari dib kaaladaan insha Allah sidoo kale halkaas muddadii aan ku sugnaa ayaa ishayda waxa ay soo jiiteen beeroyin aad u qurux badan oo ku baxay xilli roobaadkan iyadoo jiilalkina ay dadka beerahaasi iska le ay sameeyaan biyo xireeno u gaar ah isla markaana ay beerahaasi ay ku waraabiyaan muddadii lagu gudo jiro jiilalka beerahaas ayaa waxa ku yaalay qudro kala duwan muddadii aan joogayna waxa ay noqotay meelaha aan aadka u jecelaystay in aan muddooyin iska joogo hase yeeshee waqtiga uu Iisa maxay waayay deegaan walbana waxa Ilaahay ku manaystay meelo uu aan ku yahay waxana magaalada Tambaydabo qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba markii uu maqlo Baydhabo ay dhagtiisa ku soo dhacaysa halka loo yaqaan bundada Kero Foga bundada Abshirkaahi isha Baydhabo iyo sidoo kale halka loo yaqaan garbooda
oo aan maanta taaganahay xilliyadan oo kala baydhabo waxa ay aan ku tahay dalxiiska waxaana u soo daawashay taga bulshada qaybahaadii kala duwan oo ka yimaada gobolada dalka Soomaaliya waxaana ay tahay baydhabo meelaha Ilaahay ku manaystay quruxda xilli roobaadkan oo kale Hassan Cali Daawud Hassan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada baydhabo